Gudoomiyaha xisbiga wadani ee dalka Ingiriiska, Mudane Cabdirashiid Magaalo, ayaa sheegay inuu taageersan yahay shir jaraa'id oo maalinimadii shalay Hargeysa uu ku qabtay musharax madaxweyne ee xisbiga wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, isaga oo dhinaca kale ku baaqay in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo xilligeedii oo ah 13 Noofambar 2022. Alxamdu lilah wasala allah calaa nabiyina Maxamed. Oon salaamayaa shacabka reer Soomaaliland gudaha iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah gudoomiyaha xisbiga wadani ee dalka UK, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka taageerayaasha xisbiga wadani ee dalka UK, waxaan halkan baaq taageero ah ka dirayaa shirkii jaraa'id ee qabtay musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan leeyahay waan taageersannahay, diyaarna waan u nahay doorashada madaxtooyada 13 Noofambar 2022. waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood un raaciyo. Wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin waxa uu yidhi xeer lambar 14/2011 ayaa lagu soconayaa. Waxaan leenahay kaasaan ku soconaynaa, kaasaana qeexaya in xisbiyaduna Diisembar shatigu ka dhacayo doorashada Noofambarna ay tii madaxweynaha tahay oo iyagu un ay gelayaan. Marka waxaan leeyahay waxba ha warwareeginee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa idinla gelaya ee madaxweyne u soo diyaar garow marba jar ha isku qaadine. Maxamed Kaahin isaga ayaa sheegay in xisbiyadu 10 sannadood ay shahaadadoodu ku dhacayso, xeerkana meel ay kaga taallaa in la soo yaraynayo maalin laga dhimayo ma jirto. Maalinta ay dhacdo muddadoodu ku doodi mayna anagu, iyo waa diyaar baan u nahay, laakiin tii madaxtooyada ka soo horeysa taa madaxtooyada ma soo diyaar garoobay xeerkeedii iyo wixii dhimay.